golaha abwaanada qaranka oo markale maanta shir isugu yimid xarunta guriga hooyooyinka ayaa waxa ay ka mahadceliyeen go'aankii ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble uu ku joojiyay in qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka laga kireeyo shirkad gaar loo leeyahay isla markaasina halkaasii ay doonaysay in ay ka furato maqaayad ay ka cunteeyaan dadka imaanaya tiyaatarka waxa ay sheegeen golaha abwaanada in ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble looga baahan yahay go'aanka uu qaatay in uu noqdo mid gabi ahaanba lagu joojinayo heshiiskaasi balse uusan noqonin mid si ku meel gaar ah loo hakiyo waxaan u mahadcelinaynaa ra'iisul wasaare rooble wuxuu si degdeg ugu jawaabay cabashadeenna shalay waad ku mahadsantahay ra'iisul wasaare milyan iyo milyan jeeraan kaaga mahadcelinaynaa awalba bahda saxaafadda iyo maxaan ku dhahday hobolada waa beriba saaxiib baad la ahayd waan isku wanaagsaneen wanaageenna inuu sidiisa u jiro waad noo muujisay waad ku mahadsan tahay ra'iisul wasaare sida wanaagsan uu noogu soo jawaabay isagoo ka damqanaya waxyaabahaasi jiraan oo hadda qarsoon tan makhaayadda makhaayaddu waa meel yar oo makhaayadda xagga hore tiyaatarka ay ku taallaa meesha laga hadlayana waa gadaal dambe waay wasiirka urfaafintana waxaan ka rabnaa war cad baan ka rabnaa waa la hakinayaa iyo waa la yeelayaa iyo ma rabna waxaan rabnaa war cad baan rabnaa oo lagu calolfayoobaado weligeed lama arkin arrintaasoo kale oo laga hadlayo weligeed lama arag waa tii noogu horreysay oo noogu naxdin badneyd weeye waa foolxumo weyn weeye mudane ra'iisul wasaare waad mahadsan tahay fanaaniinta cabashadoodii waad ka jawaabtay waxaan leenahay inta dhimanna inaad dhammaystirtid baan kaa sugaynaa kaa codsanaynaa aad iyo aadaan horta ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaare rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka laakiin ku meel gaar uu nooga dhiga waa uga mahad celinayaa horta xala xoogay waa hurudna ayaantaan dhihi karaa nagu wada dhaco waa hoyo weyne xala warkaas waa ku seexan marka uu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo lama gedi karo lamana kiray karo hadalka abwaanada ayaa imaanaya xilli ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu ka jawaabay shir jaraa'id oo ay shalay qabteen kaasi oo ay ku diidayeen in qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka laga kirayo shirkad gaar loo leeyahay xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta